hogamiyaha kuuriyada waqooyi Kim Jong Un oo kormeeray xaaladda samanta bixinta kadib markii roobab mihiigaan ah oo istiwaan geliyay ay sababeen daadad magaalada Sinchu ee gobolka waqooyi ee Boygan. Kuuriyada waqooyi ayaa diyaarisay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikopteriska si ay kumanaan qof oo gadoonsan aga daadadku ku fateheen looga badbaadiyo. Si kastaba ha ahaatee, Kim Jong Un ayaa sidoo kalena canaantay mas-uuliyiinta sidii ay uga guuldareysteen in ay diyaariyaan oo ay ka jawaabaan roobabkii dabaylaha watay ee dhowaan ka daayay, inkastoo amar hor leh la hor joojiyey tallaabooyinka dalka ee ka dhanka ah masiibooyinka dabiiciga ah. Toddobaadkii hore, Kuuriyada Waqooyi waxa ay qabatay kulan lagaga jawaabayo xiisadaha laga wado hadallo xeeladaha lagu yareynayo samata bixinta masiibooyinkan dabiiciga ah ee dhacay. Kuuriyada Waqooyi waxay ku adkaysanaysaa roobabkii ka da'ay hal maalin bishii Luuliyo. Kansas City waxay la kulantay roobab aan hore loo arag, ayuu yidhi. Maamulka saadaasha hawada Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay inay ahayd mugga roobabka ugu badnaa ee laga diiwaangeliyey waqooyiga muddo laga joogo 29 sano. Rabila Axmed Diriye, CBA TV, Hargeysa.